marka aan dhameeyo xogtan kooban ee aan kula wadaagayo waxaan ku weydiin doonaa su'aal fudud ee jawaabteeda i reeb. That is amazing because very few people ever achieve that because the truth is everything comes with overhead. That's reality. Everything comes with pieces that you don't like. The older I started to realize I wasn't proud of my gifts. I was always good at school. School was always easy for me. And I was always proud that I was a great student. I got A's in all my classes. I was good at math, all of that. And I thought that's who I was. But it's not true. Those are the things that are gifts. Jeff Bezos. Waa ninka iska leh shirkadda Amazon. Waxa uu kaalimaha hore kaga jiray dadka ugu taajirsan dunida. Guriga uu haatan ku nool yahay waxa uu ku yaalaa xaafadda Medina ee Washington, waxaana uu u dhow yahay xaruntiisa Amazon. Jeff Briston Bezos waa ganacsade weyn oo Mareykan, milkiile iyo maalgeliye ah. Bezos waa aas-aasaha iyo guddoomiyaha fulinta Amazon, horena waxa uu u soo noqday guddoomiye, madaxweyne iyo agaasimaha guud ee shirkadda. Bezos waxa uu aasaasay Amazon dabayaaqadii 1994. Shirkadu waxa ay ku bilaabatay sidii dukaan buugaag online ah, waxayna tan iyo markaas ku ballaarisay badeecado iyo adeegyo kale oo e-commerce kala duwan oo ay ku jiraan faa'iidooyin iyo qulqulka maqalka, xisaabinta daruuraha, iyo sirdoonka macmalka ah. Waan ogahay intaa kugu cusbo oo hore ayaad u maqashay, balse sheekada aan kuu sheegayo waxay tahay. Hantiilaha Jeff Bezos ee u dhashay dalka Mareykanka waxaa la leeyahay haddii uu go'aansado inuu shaqada ka fariisto maanta sanadka 2022 bishiisa koowaad kadib isaga oo baagamuunda ah iska xaraasho shirkadaha u shaqeeya ee maalin waliba uu lacagtiisa isticmaalo $1 million. Hadda waa 1 million, waxay lacagtaas ku dhammaan lahayd 301 sano oo hadda kadib ah. Shaqo ma aadayo, loomana shaqaynayo, cidna wax weydiisan man doono ee lacagta kaydka ugu jirta ayuu hadduu maalintii ka isticmaalo $1 million. Haddana intaa oo sano ayuu ahaan doonaa qof aan cidna u baahan. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa $185 billion. Sanadkii waxa uu faa'iidaa $75 billion, sida lagu qoro jaraa'idada arrimaha u dhundaloola. Marka la qiimeeyo, bishii waxa uu isticmaali karaa $6 billion, maalinkiina waxa uu isticmaali karaa $205 million, saacaddiina waxaa loo qoondeeyey $8 million, daqiiqadii $142,000 ayuu isticmaali karaa. Haddana iyada oo sidaa ay tahay ayay ku filan tahay 301 sano oo hadda naga dhiman. Haddaba su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adigu maalintii meeqa dollar ayaad adeegsataa?